iyagoo maanta uu si rasmi ah uga bilaabay dalka Soomaaliland ololaha doorashooyinka madaxtinimo ayaa maanta Professor Ahmed Cabdi Muuse Abyan musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga Ucud uu kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Ucud ololaha doorashada deegaanka ka tirsan gobolka Sool musharaxa madaxweyne ku xigeen iyo mas'uuliyiinta xisbiga Ucud ee gobolka Sool ayaa faagaarayaasha deegaanka dhowr ah kala hadlay taageerayaasha xisbiga Ucud madaxweyne ku xigeen ku haguuleysto halkan waa degmada Aracadeeye waxaa lagu soo dhaweynaya madaxweynaha ku xigeenka Ucud iyo madaxweynaha Ucud labadaba waynu u hambalyeynaynaa waa soo dhaweynaynaa marka halkan haddaynu nahay dadweynaha Aracadeeye labadii xisbi ee hore kara ka muwaadisan Ucud baynu raacnay soo maaha waxaa lagu sheegayaa oo idinku hambalyeynaya nasriga Ilaahay baa haya laakiin waa argaysay dooddii habeen hore iyo xalay la socotay saddexda xisbi labada musharax iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka ayaa qaatay oodii loo dhigay saddexda musharax ka qaadan waxaan ku ahayn agars baan ku ahay inaanay jirin hore u jirin wada lahaansho arrintaas waa hadday xaqiiqsadeen siyaasiyiinta Soomaaliland madaxweyne ilaa iyo hogaamiyaasha xisaabtu in Soomaaliland aan midaysnayn oo Sool iyo Sanaag iyo cayn xaqeeda aanay helin iyo waxay mudan tahay maslaxada iyo interestka bulshada iyo shacabka maanta waxaanu xaqiiqsannay in danteennu ay ku jirto inaynu ka mid nahay Soomaaliland oo aynu wax la qaybsanno oo aynu wax ku yeelanno aynu xaddayna ka raadsanno carabada faraha badan iyo guryaha badan rinjaynaya waa lacagtiini weeyaan waa lacagtiini weeyaan Mawlid Cali Star TV.